gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Dr. Cali Cabdullaahi Daahir ayaa waxa uu tababar soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha banka dhexe ee Soomaaliland. Tababarkan oo muddooyinka u dambeeyay u socday shaqaalaha ayaa waxa lagu baranayay sistamka cusub ee casriga ah ee qaabka bananka adduunka u shaqeeyaan oo dhawaan banka Soomaaliland u guuray. Tababarka uu soo qabanqaabiyay xafiiska tababarada ee banka dhexe ee Soomaaliland ayaa waxa uu horeyn halkaas ka hadlay agaasimaha tababarada banka Soomaaliland Mr. Fuad iyo khabiirkii bixinayay tababarka. waxaan si guud ugu mahadcelinayaa guddoonka banka dhexe iyo agaasimaha guddoonka ku jira oo dhisan qayb ka ahaa mar labaad iyo mar saddexaadba mudane guddoomiye tababarka wuxuu noo soo bilaabay bishii September 2024kii waxaanan ku bilownay laamaha Hargeysa oo shan qaybood ahaa ee balugwadana ku jirto intaa uu socday laba wiig buu socday runtii waxaan dana ku xigsiinay qaybta auditka oo ah baaridda ah oo iyaguna sharci shaqo qaatay oo runtii dhammaystay banka dhexe waxaad ogeydeen since 2017 2017kii system buu isticmaalayay runtii waa system uu kusoo caanamaalay oo muddo badan runtii ku shaqaynayay hase ahaatee systemkaasi ma ahayn system waafaqsan standardka caalamka taas daraaddeed bangigu markii runtii maamulkiisa cusub wuxuu go'aansaday inuu bangiga soo gaarsiiyo bangiyada adduunka runtii bangi kasta adduunka ah wuxuu ku shaqeeyaa system sidaad ogsoon tihiinba haddaanu bangigu systemkan lahayn oo weliba dee system IT ah waa digital system haddaanu lahayn lama jaanqaadi karo runtii bangiyada kale maanta halkan marayno markaan eegno waa meel aad iyo aad xaqiiqdii qiimo u leh taasina waxay ku iman kartaa waa fulinta qorshaha la dhigto aan meelna la iska dhigine la wada weeye who is going to do that waa leadershipka weeye waa la kalee shaqada leadershipka weeye agaasimia weeye agaasimkan ujeeda marka anugu aad iyo aad baan xaqiiqdii aan goobo kalena ka sheegay anigoo idin ka mid ah wixii usoo koray banka usoo koray marka Governor Cali anigu aad iyo aad ayaan xaqiiqdii u hambalyeynaya agaasimaha guud ee banka dhexe ee Soomaaliland Maxamed Qaasim Dalmar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay noocyada tababarka ee qaateen shaqaaluhu innagu nimanka waxaynu mas-uul ka nahay kaydinta lacagta waxaynu ka shaqaynaynaa banka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo commercial bank isku jira sidaa ugeed ab xisaabeedkuna wuxuu dan u yahay qofka shaqaalaha iyo banki inay kala nabad galaan sababtoo ah horta nidaamkan xisaabta casriga ah marka la soo saaray waxaa fududaatay in meesha ay ka baxdo in qofkii mas-uulka ahaa ee xisaabta loo gudbinayay iyo qofkii xisaabiyaha ahaa inay ayagoona wada hadal isafgartaan markii hore waxa weeye maanta warqad cad markaad soo qaadood ku qorto 3+4=7 aada u gudbiso mas-uulkii ma garan karo xisaabtani waxay tahay iyo meeshaad ka keentay laakiin markaad samayso journal system oo debit creditkii iyo descriptionkii aada u samayso isagoo maray america jooga aada u dirto isagoo su-aalka weydiinuu garanay hab xisaabeedkani qaabkaad u soo samaysay marka horta accounting systemkan ama qaabkan xisaabta computerized account systemka imika code bank systemka oo aynu imika ku shaqaynayno horta waa hab xisaabeed casri ah oo maanta dunida qaabkay wax u xisaabtamaan baananku la jaanqaadi karay sidaa awgeed markaas siduu ka dhawaajiyey cabdirasaaq swift systemna waad ku xidhan karaysaa caalamkana waad kula xidhiiri karaysaa laakiin hadday aad u hab xisaabeedkaada buurtahay dee waxa weeyaan dunidii lama jaanqaadi karaysid lamana dee macmiili karaysid marka insha allah waxaan rajaynayaa in intaanoo keliya ma ahane intaa in ka badanba banka lagu soo kordhiyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo xidhay tababarka guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Dr. Cali Cabdullaahi Daahir guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale la dardaarmay shaqaalaha tababarka uu xidhay khubradii waynu haysanaa waa khubradeenna banka anytime baydu ku iman karaan meelihiina hadhow marka faysiska kale loo gelayo iyo haddii kan laftigiisa hadhow marka aynu dee implementation ka gelayno
waxyaabahi matalan inaga dhiman laakiin cidda la doonayo in si dhaadhiciso waa idinka weeye runtii idinka laftigiinu la daa gacanta ku haysaano dhammi daataba haysataan yuusaradii inaad tijaabadii sii wadaan oo wixii markaa kolba the feedback haysaan iyo comments as soo weydiisaan tiimkii marka horeba idin tababarayay ee kala duwanaa runtii waxaan baan oran lahaa qabyo badan baa jirta oo baahan in la dhammaystiro ciddii dhammaystiri lahaydna waa inaga ha lagu dadaalo midka kale runtii aadka muhiimka waxa weeye oon runtii doonayo inaan halkan uga faa'iidaysto hadday tahay madaxda baankii halkan joogta iyo hadday tahay guud ahaan bulshadaba waqti adag baynu ku jirnaa runtii waqti doorashaynu ku jirnaa dalkana waxaynu uga mas-uul nahay waa dhaqaalaha weeye waxa weeye dhaqaalaha weeye economic stability-gu horumarka dalka ayuu qayb ka yahay waa laga yaabaa dhibaatadeeda iska leedahay dalkeennuna waa dal yar dalaan dimuqraadi kugu bislaan kooda u sarreeya kooda u hooseeya wada siyaasi yahay marka dee durduradaasi waa laga yaabaa dhaqaalaha inay wax yeesho waa arkasaa suuqyada maanta waxa weeye dhaqdhaqaaqa ganacsigu wuu iska yaraadaa inta badan laakiin haddana waxaa jira dad iyagu ku naaxa mashaakilaadka kana faa'iidaysta xilliyadan oo kale dabeetana waxay samaynayaan waham aan jirin bay abuurayaan imikoo kale hadda sarifka eegtaan dalka dhaqaalihiisu waa istaabil weeye siduu istaabil u yahay dowladdu dhimaana sablay baa dee lacagta maamula suuqa maamula marka shilin badanna ma gelin dollar badan oo laga mamnuucayna ma jirto nin la sii jiray oo lagu soo qarqin jiray oo amba caawinimo ha noqoto ama meel kale ha noqoto iminka laga daayay marka there is no reason in matalan oo kale inama yaryar ay ku ciyaaraan exchange-ka oo ay maalin walba dadka waxay doonaan ugu sheegaan taa haddaynu nahay bankiga dhexe runtii tallaabooyin cad baa laga qaadi doonaa cid kasta oo bulshada waayo haddii sarifku kaco waxa weeye sicirkuna uu kacay abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.